مرودة كوباد سومالي لان مروة عامل ورنس شيخ محمود ترده ايا كاقب قشي مناسبت ايا قوطة لقلين مامول كسري ايا جامعة ده قوليز صوب بديقتان كوليات عصوبة لغو بران دونو حبك لو كريو عنتوينكا مناسبت داني اوكا دا عدى ميد كميدة كمبسي ده جامعة ده قوليز ايا كولا ده هاي مغالة دار جيسا ايا سمر كانا لو قوطة لقلي ان ده هلقا قفيدو برامج عصوبة يكو سو كردي سي جامعة ده سي كوليا دي هوري ايا جامعة ده لغو بران جري لغونا تلقلي ان لغو برتو حبك لو كريو عنتوين كي يسدو كلا قيبها كلا دوان اي لو برتو unta karinta nasibadan daah lagaga feediyay barnaamijkan cusub ayaa waxa ka soo qayb gashay marooda koobaad ee Soomaaliland marwa amni waris sheekh maxamuud tirde wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda samsam abdi aadan gudoomiyaha jaamacadda golis iyo sidoo kale gudoomiyaha golis european college of hospitality and construction umar hussein kahin iyo fadhiye umar oo ah madaxa horumarinta gudaha iyo xiriirka dibadda ee golis european college oo goreena waxa halkaas ka hadashay marwada qaranka Soomaaliland marwa amni gorena waxa halkaas ka hadashay marwada qaranka Soomaaliland marwa amni waris sheekh maxamuud tirde iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliland marwa samsam abdi aadan iyaguna goobtaasi ka jeediyay hadal dhaxal gala oo si mugle u soo jiitay dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi iyaguna duco iyo dardaaran u diray mas'uuliyiinta kuliyadan kuma hadsantiin in service ama shaqo aad iyo aad dalkan ugu baahan yahay ayaa soo keenteen soo introduce gareysan in shaqadan hospitality-ga ama sida loo habmaamuso dadka hudheelada iyo restoranyada yimaada waa hawl runtii ay aad iyo aad Soomaaliland ugu baahan tahay waa hawl aanu idinkana duco farabadan idiin soo jeedinayna iyo hambalyo farabadan inaad ka fikirteen oo dalkeena intaa ilbaxnimadaaba ka dhinnayd intaana idinku ku soo kordhiseen aad iyo aad baa ugu mahadsantiin ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu khayr ka dhigo oo idiin barakeeyo oo hawshan qabateen uu mid aflaxda ka dhigo waan hubaa ilaahayna waynu la kaashanayna kol haddaa golis ku xidhateen oo professor Siciid ku xidhateen inay hawshan idin hagaagayso waanu ku kalsoonahay meelaha aynu dadka iyagoo dadaalaya haddana way u baahan yihiin xirfadaha qaar oo marmar inay dadka wax ka iibiyaan adoo ku dheelyihiin markaad raad cuntada ama cuni karo ama cuno miskeeda mid kale ma taaleen ayuu ka odhanaya marka runtii waa waxaynu u baahnayn runtii xaqiiqadii in dadka customer service-ka iyo sida wax loo dhigo iyo sida wax loo hagaajiyo la baro dhismaha laftiisu ahmiyad uu leeyahay inay aynu u baahanahay waayo guryaheena waad aragteen waxyaabo badan oo ka dhiman ee dhanka kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Cumar Xuseen Kaahin gudoomiyaha Golis European College of Hospitality and Construction iyo sidoo kale fadhiye Cumar Cusmaan madaxa horumarinta gudaha iyo xiriirka dibadda ee Golis European College of Hospitality and Construction oo labadooduba ka mid ah aasaasiyaasha kuliyadan cusub ee lagu soo kordhiyay jaamacadda Golis ما هو العالم الذي نعده لطلابنا وما الحكمة في اختيار الفندقة؟ إن كلية جوليس الأوروبية للفندقة تفتح أبواب المعرفة للجميع وهذا مصاحب umada hurinio nokota habarhaba kolai hibashio mawaidohde karanka magasal isla magasal murgaasal hantiya bulshada himilada bulshada himiladeeda hamiga waxay doonayaan hawlaha loo baahan yahay habeen ma dhammaystirmaan halba laba lagu daraa daraad baa hubba banaan adeer iyo kulantideen
هو يدهم ليه